yeeshiiska maamulkaasi la galay shirkadda BD Wall oo lagu wareejiyay dikada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wariyeena Umar Soomaan ayaa warbixinta warkan magaalada Garoway naga soo diray. Madaxweynaha Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Dubai ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta waxa uu heshiis kula saxiixday masuuliyiinta shirkadda DP World ee la wareegi doonta dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madasha lagu kala saxiixay heshiiskaasi waxa ku sugnaa gudoomiyaha baarlamaanka Puntland mudane Ahmed Cali Haashi xubna ka tirsan golaha wasiirada Puntland xubnaha masuuliyiinta dawladda Imaaraadka Carabta iyo saraakiil matalaya shirkadda DP World. Qodobada gundhiga uu heshiiskaasi waxa uu noqonayaa in dekedda magaalada Boosaaso oo balaceeda uu yahay 450 mitir joogeeda hoosana uu noqonayo 12 mitir ay guud ahaanteed badayactir iyo ballaarin weyn ay ka heli doonto shirkadda DP World ee maanta heshiiska la gashay madaxweynaha dawladda Puntland. Maamulaha shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta Sultan Ahmed bin Sulaymaan ayaa madaxda dawladda Puntland ka hor sheegay rajada ay kala yihiin qaabka ay doonayaan inay ula macaamilaan la wareegitaanka dekedda magaalada Boosaaso. Because Boosaaso is an important port, it needs the infrastructure. We are thinking of the port, we are thinking of free zone, we think of logistic parks. There are so many things available, even minerals and mines in Puntland that could be exported with the port, with the facility. Madaxweynaha Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa ka hadlay sida ay uga faa'iideysan doonaan mashruucaasi dayactirka iyo ballaarinta lagu sameynayo dekedda magaalada Boosaaso, isagoo sheegay in talaabadani ay qayb ka tahay howlaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland doonayso inay ka hirgeliso mandiqada Puntland. Farxad weyn bay noqotay runtii maanta inaan halkan ku saxiixino mashruucan ballaarinta Boosaaso. Waan rajaynayaa runtii maanta markaan wada hadalo Jarmalka waxaanu ka hadlaynay waxay ahayd in mashruucan uusan noqdan hadal uu noqdo wax dhab ah oo si degdeg ah loo bilaabo insha Allah. Kumid miskiina waa uu nasiyay aad buu ugu maadsan yahay. Dabcan waxaan rajaynayaa mashruucani inuu qayb ka noqon doono mashaariicda kale aan wadno ee ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Waxaan hadda ka raan u sheego runtii dalkan maxamed siyaad barallaah naxariistay runtii waa la duceey amrowlaba waxa uu nooga tagay waxay ahayd dekedda yarta iyo jidkii. Waxa weeye anaga 18 sano aan joognaa, 19 sano ay maraysaa dekeddiina waa si aasmaysa, jidkiina waa sii baabaaya. Marka dabcan raad dadku inay fakaraan oo bini'aadamku wuxuu raashinaalada macnaheedu waxa weeye xaaladda kugu mar walba kugu meegaarsan inaad wax ka bedesho weeye. Marka waxa weeye in aan dalkayga wax ka bedelno, Puntland wajiga maanta ay leedahay wajiga duwan ay yeelato. Hayeeshee dhaqaalaha ku bixi doona mashruuca ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso waxaa lagu qiimeeyay $336 million oo doolarka Mareykanka, iyadoo wejiga koowaad ee dayactirka dekedda magaalada Boosaaso ay ku bixi doonto $200 million oo doolarka Mareykanka, iyadoo wejiga labaadna lagu qiimeeyay $136 million oo lacagta doolarka Mareykanka. Dekedda magaalada Boosaaso ayaa dhismaheeda waxa uu qaadan doonaa 24 bilood oo ka bilaaban doonta maalinta heshiiska ay kala siixdeen mas-uuliyiinta Puntland iyo madaxda shirkadda DP World.